markaan marka hore ka salaamayaa dhamaan gudoomiyasha xisbiyada dalka siyaasadeed ee dalka ee hadda gadaashayda wada taagan baahda saxaafadda iyo dhamaan ka soo qaybgalayaasha kale ee munaasabadan aan isugu nimid ujeedkeedu uu yahay in wax laga dhaho xaaladda siyaasadda ee dalka maanta taagan ama aan arkayno maalmahan siday wax u socdaan ma rabo inaan ku dheeraado saaxiibada wixii fikir ahaa oo wada qabnay hore u sheegay waxaan rabaa marka koowaad inaan dhowr point aan taabto koow waxa weeye dalka waa Soomaaliya wuxuu leeyahay nidaam dastuur ku meel gaar ah oo la yiraahdo dastuurka dowladda federaalka Soomaali ku dhisan nidaamka dastuuriga ee xisbiyada badan marka dalka waxaa laga dhisay nidaam xisbiyadeed dhowr iyo toban boqol iyo dhowr xisbi ayaa dalka ka dhisan ayadoo taa jirto ay doorasho qof iyo cod in la galo waa la joojiyey waxaa loo leexday doorasho dadban waad ogtihiin warka waa soo koobiyaa doorashada dadbanayd way socon weysay shirar badan baa laga galay maalin baa caqabada taagan islaantii caraweele ahayd tiri geela ha ii fadhiyo maantana farbaan meeriya geela ha ii fadhido siyaasaddii maanta dalka halkaas ay noqotay in maalinba point qodob aan la garanayn la keeno miiska oo shuruudu maalinba shuruudba shuruud ay magaranaysa ka daba timaado waxaan qabnaa marka tashi dheer oo xisbiyadu ay tashadeen iyadoo dhammaan xisbiyada dalka hadda ka jirana dhammaantood dib laisugu yeeri doono sida u sheegay gudoomiye Tima Jilac dhowaan in kulan weyn aynu dhici doono aan rajaynayno waxaan rabnaa inaan tilmaano kow doorashadii qofii codka ahayd ee aan doonaynin mar haddii aad diideen way socon weysay waxaan la hadlayaa gudoomiyaha waxaan la hadlayaa dowladda federaalka waxaan la hadlayaa ay wadato maamul goboleedyadeeda aanu cid kale lama hadlaayo waxaan doonaynaa doorashadii qalloocnayd oo dadbanayd oo 4.5 ay dhexda sidii xidigta ay ugu ahayd oo doorateen oo xuquuqdii xisbiyada ku duusiseen inaad qabataan haddii la qaban waayo way socon weysay inaad nagu soo celisaan doorashadii annaga si nidaamkii xisbiyada badnaa aad ku soo celisaan doorashada oo doorashada ay noqoto doorasho qofii cod ah si qofka Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliga caalamka meel uu ka joogo bay codkiisa u dhiibto taa waa qodob qodobka labaad waxa way waxaan maqlaynay golaha la yiraahdo golaha badbaadada qaranka waxaan ognahay runtii waa yaabanaa anagu yaaban la yaabanaa hadaan xisbiyada golaha badbaadada qaranka waxaa dhisa nidaamka marka la raaco qaab jabhadeed iyo dal chaos galay xaalad aan caadi ahayn galay ayaa wax noocaas ah adeegsada marka kelmadaas ayada runtii su'aal weyn bay noqotay dalka dawladda ka jirta institutiona ka jira dawlad golo fulin buu leeyahay oo wasaaradu leeyahay waxa jira baarlamaan iyo laba aqalba dalku leeyahay hadii ay wax qaldamaan waa wax si uu qaldamaan isla ayada dhexdeeda laga institutiona dhexdooda wax lagu saxaa laakiin maanta in la yiraahdo golo badbaado la abuuray annagoo taagan oo xisbiyadii dalka ah golo badbaado ka dhax abuurmay magaalada Muqdisho waxay noqotay arrin fajacaysa ay noqotay shock bay nagu noqotay cid walba way la yaabantahay sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dhawaaqay badbaado qaran dalkan waa badbaadsan yahay dowlad buu leeyahay ilaa hadda iyadaana dowladdaasana sharci ah ilaa dowlad kale laga soo doorto si ay doorashadaas u dhacdo waa inaad ka shaqaysaan haddiiba aad badbaado ku sheegteen magacaad la baxdeen gruubkiinaasi waa inaad badbaadada ka dhigtaan in doorasho qofii cod ama ka dhacdo dalka ama doorashadii dadbaneedu ay dalbadeen maamul goboleedyadu la dhaqangeliyood ku dhiirigelisaan oo halka ka soo gashaan badbaadadu waxaad ka soo geli kartaan inaad tiraahdaan waa la wada joogaa maamul goboleedyadii way joogaan dowladda federaalka waa joogtaa guddiga doorashooyinka qaranka waa diyaarsan yahay ha lagu dhaqaaqo doorashadii dadbaneed ha lagu dhaqaaqo badbaadadiinu halkaas ay ka muuqan kartaa hadiiba aad kelmadda badbaadada ay arintahay kelmadda cad oo bulshada ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu badbaadiyo ay tahay halkaas ay idinkaga muuqanaysaa hadii ay taasi ay ahayn waxaan leenahay ma doonayno raali kama nihin xisbiyada dalka oo dhan raali kama aha codka aan ku hadlaynaa waa cod xisbiyada oo dhan aan maanta caawa halkaas ku raacnay waxaan leenahay walaalyaal dib u soo noqda ka mid noqda bulshada Soomaaliyeed mas'uuliyiin waaweyn oo dalkan soo xukumay ayaa ku jira meeshaas ayada ah waan ixtiraameynaa immunitygooda ikraamadooda iyo sharafkooda waan ixtiraameynaa laakiin dadku waa bini aadam malaa'ig ma aha waa la qaldamayaa
قالت كورالها كسر نقدين بان لين هاي دي بالوصفنا دولة فدرال كانوا حكوا أصلاً أريكا إني دك دك ودقاجسوا عدا اللي عدي هرتاعن دارشدن وين بنان كصادق تا إنترناشيونال كوميونيتي حق ومرها دل جرا أو نهين دل كملج دولة كملج عن نهين إني أني وهاي سنين مانديت أني وهاي سنين إني تراهذو دارشدي أنا قابني أنا جانه جامينه حق ومرها وين قدر لو يساق تابان لين أدب ما سنتين سلام عليكم.